halgamaa naftiisa u soo huray jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shacabku sidii ay ugu naaloon lahaayeen xurriyadda ay maanta haystaan. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maantana haya mansabka ugu sarreeya dalka ayaa waxa uu soo maray hirig iyo hadimooyin fara badan isaga oo ka ah Kornayl dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee talada waddanka Soomaaliya haysay. Waxana uu ka soo jabhadeeyay oo duurka ka soo galay waddanka Itoobiya isaga oo ka tirsanaa jabhadii SNM ee dib u xoreynta jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxa uu ka soo qaatay dib u soo celinta iyo xorriyadda jamhuuriyadda Soomaaliland kaalin muuqata madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. ilaa iyo haddana lama gudin abaalkiisii iyada oo la gaadhsiiyey kursiga waddanka ugu sarreysa maadaama oo uu ahaa mujaahid dhiiggiisa iyo dheecaankiisaba u soo huray jamhuuriyadda Soomaaliland. labada siyaasi iyo hoggaanka u ah xisbiyada mucaaradka ah ayaan xilligaasi waddanka ku sugnayn, iminkana waxa ay haystaan dhalashooyin dalka dibaddiisa. caruurtooda iyo reerahooda ayaa waxa ay degan yihiin waddanka Finland ee bartamaha qaaradda Yurub oo ay ka haystaan dhalashooyin labaduba. waxaana ay marka ay siyaasadda Soomaaliland ka nasanayaan u soo nasasho tagaan waddamada Iskandinaafiyanka oo ay degan yihiin, iyadoo aanu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland tan iyo dib u xoreyntii dalka aanu mar qura dibadda uga bixin. baasaboor dhalashadiisu ay dibadda tahayna aanu haba yaraatee haysan oo uu ku socdaalo baasaboorka jamhuuriyadda Soomaaliland. iyadoo siyaasiga la dooranayana laga eegayo muxuu dadka u qabanayaa, muxuuse soo kordhinayaa, iyo siduu ula socdaa xogta dadka baahan ee danyarta ah, ayaa madaxweyne Biixi waxa uu horey ugu guulaystay talada waddanka Soomaaliland isaga oo xaq u lahaa ahaana siyaasiga keliya ee xogogaalka u ahaa shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland. madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ah siyaasi cadowga Soomaaliland u daran ayna aad u necab yihiin ayaa waxa uu dib u dhis ku sameeyey ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah kuwa ugu awood badan marka loo eego waqtiyadii hore iyo madaxdii hore ee jamhuuriyadda Soomaaliland soo maamuli jirtay xilalka isaga dambeysay. inkastoo aanu badnayn waxqabadkiisa arrimaha bulshada, waxa uuse ka dhisay Soomaaliland dhinaca cadowga dibadda, kuwaasi oo aan ku soo dhiiranayn ciidanka militariga ee jamhuuriyadda Soomaaliland. Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa had iyo jeeraaleba waxa hadalkiisa ku dheehan cadowga jamhuuriyadda Soomaaliland iyo halka uu uga soo dusi karo inay iska gufeeyaan shacabka jamhuuriyaddu, isaga oo inta uu talada waddanka hayeyna ilgaara ku hayey meel kasta oo uu cadowgu uga soo dhici karo jamhuuriyadda Soomaaliland kana gufeynayay. halgankii uu waddanka Soomaaliland jiritaankiisa iyo xorriyaddiisa u soo maray iyo intii uu gudihiisa ku sugnaa isagoo siyaasi ah, iyo weliba intii uu xilka hayey khibradda uu helay marka laysugu daro, ma jiro siyaasi kaga mudan in uu Soomaaliland majaraha u sii hayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. hadowgii wax mirakee muuqooniye